waxaad ila soo dhaweysaan Hodan Xasan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Waxaa sharaf noo ah inaad idinku soo dhaweyno habeen farxad leh, habeen xiiso leh, habeen dhammaanteen gaar noo ah. Waa habeen aan soo dhaweyneyno oo aan ku soo dhaweyneyno magaalada Columbus, Ohio, walaasheen Hodan Xasan ila soo dhaweeya. Hodan waxay ka mid tahay dadka faraku tiriska ah ee Soomaaliyeed ee inta gees ka dhigan dantooda gaarka ahayd ka shaqeeya danaha guud una taagan har iyo habeen. Waxaan rabaa maadaama aynu nahay dad muslimiin ah inaan ku furano aayada Qur'aan ah iyo kalmad yar oo diini ah oo noo soo jeedinaya sheekheenna ka yimid Masjid Ibn Taymiyyah, Sheikh Mukhtar Ibrahim ila soo dhaweeya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. مركب أول رئيسة إلى إمام مهد سكله سبحانه وتعالى. مركب لبعض waxaa mahadis kale dadka soo qaban qaabiyay xafladan sharafta badan dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo kulli marka saddexaad waxaa mahad leh martida sharafta leh oo gabadha Hodan iyo asxaabta la socota ana soo booqatay nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa uu yiri man kana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfa ruux hadduu marti yahay waxa weeye islaamkeenu uu karamayaa in la karaamayo way karaamaduna kolba waxa weeyahan qaabka ay mudan tahay way mararka qaarkood waxay noqon kartaa inaad dadkii shaah u kariso oo waxa weeyahan aad suuriyeyso mararka qaarkoodna waxay noqon kartaa in ruuxu hadafka uu yimid iyo ujeedada uu yimid aad ka caawiso gabadhan hadda inaan wan u qallo iyo inaan shaah u karino toona ma imaan hawla kale u timid marka marti gelinteedu ay inagu leedahay waxa weeye inaan hawlaha ay u timid aan la fahanno waxa la yiri ruuxu markii uu bakhayl yahay calaamada lagu gartaa jirta hadda korba waxa la yiri sheekh culimada kamid ah waaweyn oo Soomaalidu ay aad u yaqaanaan Imaam Shaafici loo oran jiray madhabkan ay Soomaalidu u nisba sheegtaan ayaa waxa uu ahaa la yiri dadka faraasada leh faraasada waxa weeye ruuxa dadka markuu fiiriyo ruuxan waxa uu yahay sheega waa inuu ruuxun yahay inuu ruux fiican yahay arimaha noocaas oo kale ah waana wax nuur oo Ilaahay uu siiyo macnaha walaas dadka badankooduna waxa weeye qayb ka mid ah way haystaan ruuxa markaad aragto wajigiisa waxaad ka akhrisanaysaa ruuxan inuu yahay ruux mujrim ah oo aan khayr badan lahayn ruuxna wajigiisa waxaad ka akhrisanaysaa inuu yahay ruux wanaagsan oo qalbi wanaagsan
nin bay soo martay asaga yar xir kale la socota ninkii ba marka markuu saa u fiiri wuxuu leeyahay ninkan maanta indhiisan u jeeday nin bakhayl way ninkii markay u yimaadeen uu kacay mindib uu qaaday neef uu qalay nimankii la socday waxa ku dhahan warda sheekhu ninkaad leedo waa bakhayl soo kan ma neefkan soo qalay markaas wuxuu wali farba i taagan uu soo kariyay waa loo keenay hilibkiiba u jarjaray waa la cunay ilaa markii la cunay haddii ninkii sheekh waxa way faraasadaadi maanta waa lagu khasaareen wuxuu yiri wali ii kaadi markii raashinkii la dhameystay baa wuxuu yiri ninkii ne walaa waxa cuntay iska bixi wasladdi aad cuntay ne walaaba iska bixi buu guud maxaan ii sheegay wuxuu marka waxa weeyahan ohayo waxay sheegtaa mar walbaba inay dadka soo dhaweeyaan waxay kala sheegaan waxa weey inay dad deeqsiin yihiin inay waxa weey arintaas run tahay in kale caawa lagaan doona waxa kale oo jirta qiso kale caawa muhaadaray aayad iyo xadiis toona inay sheegmay sawtu waxa weey waxaan ogaahay meeshan inayna muhaadaro u imanin haadara marka tarbtaan waa taqaanaan meesha ay maasan miteemiyan isugu manina halkaas weey halkan laakiin waa sheeko kale sheekada kale nin baa jiray reerahanaga oo dadkaas waxa weey gobolkaas u dhashay oo wuxuu habal in xoolo badan 200 geel u lahaa laakiin waxa la yiri waligi shaati ma gadan ragan meesha fadhiya deeradoodu marka 300 oo ari hawo tir aanu u lahaa markaas waxa la yiri oo faarxo maad gadatid baa lagu yiri shaati markaas wuxuu yiri waa la yiri inaan shaati gadan karo reebal way ogyihiin mar hadii la ogyahay wax macnaa ayuu ma fadhi inaan gato marka ujeedada aan arintaas ka wato waxa weeye inaan deeqsiinahay waxa weeyahan waa la ogyahay oo xataa masaajida oo haya ku yaala masaajida kale way ka deeqsiin yihiin baladaha walidaalika cagtu way inagu badan tahay arintaas marka waxa weeyahan inaan dhahno inaan deeqsiinahay waa la ogyahay keliya tama shaqeynayso waxaa la rabaa caawa bidaarka inay nuuro gabadhammayna u imanay meeshan cod inaan siino maxaa yeelay oo ma codayn karaynow waaya lafteedeena u codayn karin ismaaciil hadda dad badan baan u codayn aniga waan u codayn kari waayay aad baan u jeclaa nin yar oo aan saaxiibanahay buu ahaa laakiin xaafadda aan deganahay ma aynan ku jirin kuwa u codaynaya waana aragteen uu dadaalay laakiin innaga hakarnay in badan oo ka mid ah soomaalida umaysa codayn taasaa waxay keentay in nin waxa weeyahan lambar yar inuu maaragtay waxa weyn inuu kaga qaado iyo naag waxayd ma aqaanee ruuxi kale oo la tirtamay marka waxaan ka wadaa dadka soomaalida ah waxa weeyahan inta badan waxa dantooda ah waxa weeyahan ma waqti ma geliyaan sheekadu hadday sheeko caama tahay waqti ma geliyaan marka waxaan u baahanahay gabadhan cod ma inay noo soo raadsanayn waxay noo soo raadsatay inaynu waxa weeye taageero oo aan soo dhaweyno oo aynu bidaarka ku caawino si ay u gaadho waxa weeye ololaheeda iyo natiijadeeda waana mahadsantihiin jazaakumullaah khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wamaadsan yahay sheekh mukhtaar adiyaad waxaan gelinaa dhanka odayaasha waxaan u yeedhayaa oo la soo dhaweysaan oday maxamed nuur xajiin soo dhowo mudane waxaan soo dhaweynaynaa martida inoo joogta caawa qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa soo dhowaada magaaladan ohaya la yidhaah dadkiinni baa jooga columbus ohayo dadkiinni iyo tolkiin iyo qaraabadiinni o dhan baa joogta waa magaalo laydinka jecel yahay hodan ay oo magaalo lagaa jecel yahay runtii akhbaartaada markaan maqalay oo la gaadhsiiyey reer ohayo in badan oo hadda maqanna way ku ogyihiin wayna kuu soo ducaynayeen inta hadda joogtana waa imaato waad aragtaaba marka idinkoo dhambaal kolley idinkana nooga wada reer maanasoto aada baan maarta wixii maanasoto nooga imaado oo wax wanaagsan u socda aan usoo dhaweynaa anagoo hadda reer ohayanahay sidaa hadda sheekha ka maqlayseen aad baan dadku usoo dhaweynaa waxna waan tarnaa runtii waxaan nahay wadnaha runtii ameerika dadka jooga soomaalida annagaa wadnahoodii ah wax badan baa runtii siyaasiyiin badan iyo culimo badan iyo nooc walba wayna soo maraan dad faraxsan baana naga taga oo wanaagsan oo aada moodinay u qashucsan yihiin oo noola dhacsan yihiin intiin baanta ka mid tahay soo dhowow boqolkiiba boqol baan aada maaratay aan kugu soo dhaweynaynaa hiil iyo hool aan kula garab taagannahay iyo duco maadaama aan cod aanan kugu taageeraynoo hadda cod aan la ridaynin
dadka wada sitiisa runtii had maanta Ameerika dhan ay ku furan lahayd waxaan marayn diyaaradaha lacag bixin lahayd wax badan baa xagga aadi lahayd marka laakiin waxaan kula garab taaganahay duco iyo hoo iyo heelba diyaar baan la nahay insha Allah hadii Ilaahay ila adoo faraxsanna waad noqon insha Allah hadii Ilaahay ila midda labaad iyadoo dardaarana waxaan ka Ilaahay u baryaynaa inaad horta heshay aan Ilaahay ku kaaga baryaynaa oo waxa aad rabta aad hesho kursiga aad u taagan tahay inaad heshaan Ilaahay kaaga baryaynaa kursiga markaad hesho hadii Ilaahay ila gabar Soomaaliyeed baa tahay annagu waxaan kugula dardaarmaynaa inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo dadka iyagana ku doortay ee Mareykanka ee halkan jooga ee iyagana ku dooran doona inaad dadka bulshadaada aad maartay aad qof wax u tara noqoto yaan horta ka codsanaynaa oo Ilaahay kaaga baryaynaa markaad kursiga aad hesho talabaad haweenku mas'uuliyadoodu ma meel fog bay ka soo bilaabatay sida hadda aan culimadu noo sheegeen maalinkii nabigeena Allah subhanahu wa ta'ala maka uu aaday u socday inuu soo xajiyo ee loo diiday xajka ay u diideen nimankii reer quraysh ay u diideen ee la yiri ka noq meel u dhow adii ilaahay xaramka u dhowbaan nimankii caasiga ka celiyay nabiga marka halkaan xajkii ku gudanayaa buu asxaabtu waa diidaa tiraalay waa sidee seen halkan ugu gudanaynaa gabadh gabdhihi nabiga uu qabay kamida waxay tiri yaa rasuulallahi waxaad yeeli hashaadana gowrac aduguna timahaadana xiir way kugu dayanayaan sidiibu rasuulku yeelay kulli khalqigi la socda rasuulka sidii bay amarka ku qaateen oo halka xajka lagu gutay gabadh baa talada keentay mas-uuliyadda markaa mas-uuliyadda haweenka runtii gabadhii Ilaahay ku xidhan mas-uuliyaddeedu waxbay qabataa mas-uuliyaddeedu waxbay qabataa waxaan kula dardaarmi inaad Ilaahayna ku xidhnaato adiguna himigaadu hadda uu dheer yahay aad himi maartay mas-uuliyad uu noqdo insha Allah hadii Ilaahay ila waxaan kaloo ka codsanaynaa markaad tusheysho adoo aad hawlka inaad xaflad kale kugu qabanno adoo noo mahadnaqaya intaasaan kula dardaarmi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abwaan xaamud ismaaciil oo kale Columbus ah kusoo dhawayay soo dhawayay fadlan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan u salaamayaa marti sharafta ay ugu horeeyso Hodan Xasan iyo delegationka la socda qaybaha kala duwan oo bulshada dhamaan magacyadooda hadaan tiriyo waxaan ka baqayaa qayb ka tago marka guud ahaan waa idin salaamayaa Ilaahay baa mahadda iska leh farxad bay noo tahay caawa inaan ku soo dhaweyno Hodan Xasan walaasheenoo marti inoo ah marka anigu haddaan soo galay waana la ii yeeray layma sheegin in magarafoonka laygu yeeri doono diyaar garowna ma samayn Hodan waraysi lama yeelan oo maaragtay hadda background-keeda iyo maaragtay xog badan kama hayo marka hore walaasheen si gacmo furana maadaama la ii yeeray baan u soo wada dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay inay marti inoo tahay caawa oo magaalada Columbus ahaa inoo ku timi iyadoo ka timi State of Minnesota oo ka tartamaysa una tartamaysa State Representative of State of Minnesota waxaan ku leenahay Hodan Xasan welcome to Columbus Ohio farxad bay noo tahay inagoo ku nool qaaradan meel aad uga fog meesha inuu ka nimo ku dhalanay oo ku barbaaray North America inaynu caawa iyo habeenno kale badan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo waddankan ku barbaartay wax ku bartay aynu kuraasi kala duwan u tartamayaan hadda campaign baan ka soo dhamaanay oo soo dhamaaday talaadadii Ismaaciil Maxamed oo aan dhalinyaro ayo loo yara aqoonyahana u tartamaya xil meel aad u dhowna yimi oo cod yar lagaga qaaday waxaan rajaynaynaa Ismaaciil waan dhalinyaro waqti badan baa u haray isaga iyo dhalinyaro kale oo badan iyo Gabriel Wilelaba inaan ka soo saaro isayd oo fahayo oo aan ku guuleysano insha Allah mustaqbalka dhow waa bilow fiican waa long way to go dadaal badan baan sameynay aad baan ugu mahadcelinayaa tiimkii arintaas muddo aan ka shaqeynaynay iyo dadkii tirada badnaa oo coday oo gabdhu ugu horeeyaan mahad gaar ah baan u celinayaa gabdhaha waxaan isleeyahay runtii haddaynu dadaalkeena laba laabno oo aad u codayno dadaal badan sameyno kursigaas maanta inagu ino calaamad sanaan lahaa
laakiin waxa moodaa election ku inoo ku cusub yahay oo dad badan oo dadayda yirta dhalinyarada u badan ama dad badan oo bulshada ka mid ah ayaan register ahayn khibradda aan ka baranay experience-iga oo markay yimaadeen meel lagu codeynay ayaan registration kaba ku jirin oo codeyn karin qaar badan oo dhalinyaraha ayaan codeyn waa dhalisheeda ay leedahay laakiin waxaan rajaynaynaa hadda kadib inaan isku tashanno oo si reer Minnesota state ay dadaal badan u sameeyeen oo xubno badan iyo xilal badan u hayaan oo decision-ka ay wax uga sameeyaan miisaska go'aanka lagu gaaro ay go'aamada wax uga sameeyaan inaan inaguna ku yeelano state of Ohio especially magaalada Columbus aan aad u degana marka hodan iyo siyaasiyiinta kale oo noo imaanaya intaba waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa waxana waa idin ka baranaynaa iyadana waxaan u dhareejeynaynaa guul iyo xaflada guusha inaan insha Allah mar kale la dabaal degno walaashayn waa aad baan u soo dhaweynaynaa fiil iyo hoona waa la garab taaganahay waana waxaan runtii anigu waliba aad u danaynayaa waxaan u malaynayaa culumana way joogtaa haddii dhinaca kitaabka loo noqdo madaxweyne xoogaa dumarka arrin xaq diimeed weeye laakiin xilalka ka sokeeyo dhan waxaan isleeyahay hadda ragga haddaan ragganahay gabdhahaba nagaga fiican marka inta xilal ka sokeysa madaxweynaha oo dhan inta badan anigu gabdhahan u sharxi lahaaba hodan waa soo dhaweynaynaa bulshada ka soo qayb gashay aad bay u mahadsanyahay waqtigu waa yar yahay saaxiibkay ninkii la oran jiray khadar layli baa maaragtay fara kulul igu haya marka waxaan leeyahay hodan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow dib baan ka sheekaysan doonaa waa ku soo dhaweynaynaa walaalaha baa u timi assalaamu alaahi calaykum waraxmatullah Abwaan Xamud Ismaaciil, thank you very much. Waqtiga aad buu dhowray, naqooyahana. Waxaan rabaa inaan haddana u yeero Ambassador Abdulkariim Umar, oo ahaa safiirkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya, 1991-kii ka ahaa safiir USA. Ila soo dhaweeyo, fadlan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kulli waxaan dhihi lahaa hore loo yiri. Hodan waxaan rabaa inaan anaa ku hadlay magaca odayaasha magaca dhalinyarada inaan kugu soo dhaweeyo magaalada Columbus waa aad baan ugu faraxsanahay inaad geesinimada aad rabto inaad wakiil uga noqoto sheriff for Minnesota inaad ka mid noqoto aqalkeeda wakiilada waxaan aad u rajaynayaa Ilaahay ka baryayna in Ilaahay arintan ku saalo inta markaan ka dego dadka Soomaaliyeed Maraykanka waa degan yihiin ilaa hadda 30 sano ku dhawaad bay deganaayeen dalkana laga guuri mahayo marka waxaa qasab ah in loo cararo la raadiyo in xil laga qabto istaadiyada Congresska Maraykanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka marka aad baan ugu boorinayaa Hodan Xasan aabeed baan anigu aqaanaa laa u naxariiste shaki badan igama jiro hadii ay hesho in wax weyn Soomaali u qabaneyso markaan waxaan rabaa halka inaan also inaan ka xuso Nikola Ismaaciil dagaalku subiyay waxay tilmaan u noqonaysaa ama role model wax la yiraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay runtii Mareykanka ma noqonay inay election ka qayb galaan inay siyaasadda ka qayb galaan cod ka bixiyaan si ay hadhowda ummada Soomaaliyeed Soomaaliya joogta wax weyn inuu taray waxa America ka jira saad ogtiin Italian Americans German Americans wax weyn bi aathar weyn bi ku leeyeen dalalka ay ka yimaadeen Soomaalida soo badanaysa marka yaanan hadalka ruugine waxaan ku soo xirayaa hodan soo dhawow gabadha waxaan rabnaa in la taageero riil iyo hoob la siiyo waxaan inkastoo aan cod ka siin karin hadana waxa weyn waxaan u qaban karnaa oo xagga dhaqaalaha waxaan u qaban karnaa marka hodan soo dhawow mar labaad ayadeed adiga ay dadka dhalinyarada kula socda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ku saalo in aad hesho codka marka aad heshana you are invited to come back yeah for celebration aad baa message thank you saaud safir and hodan waxa u sheegaya sidii dadka iyadaba Ohio codkeeda qofka helo waa la doortaa marka waxa waqtiga caawil codka waa inaad haysatid and waxaan u yeerayaa aqoonyahan oo ahaa former candidate ee madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray dhakor ila soo dhaweeyay mudane Cabdulqaadir Jaamac Barre
السلام عليكم. رنتي آد بانو فرحسن هدي عن باشتورك اللي قهر مريه. أدم وعدي ماشان شيخ مختار هدو مرفضي ومتشر وعدي يدعى من نوادتك لا إسكاله. هذا وحان ربع مركة أغور رئيسة إنا كوكوش ودوية كولومبوس أوهايو تتكان صوماليا ده هل كان دقن وادتكاكي وشعب كاكي وأمدا دي كوش ودوية كولومبوس أوهايو قلب فران كالسوني إيا فرحات بالو كوش ودوية يدامانتين غير أوهايو وحان ربع إنا إدين شيئا رين يار أو آه muddo dheer baan rag soo dhaweynaynay xaflada u dhigaynay amba bixinaynay u sacbinaynay taageeraynay caawa gabar baan noo joogtaa laba jibaar taageero ah iyo toban jibaar taageero ah iyo soo dhaweyn ka duwantii ragga bay u fadhinaan oo aan doonayna inaan hodan soo dhaweyno sacabka badanna ragga laga rabaa mashxaradana gabdhaha dhowr arrimood ayaan rabaa inaan taataabto mukhtaar haddii waqtigu ugu yaraadana xoogaa meesha ku soo kor wareeg anigu hodan waxaanu isku aragnay minnesota tiim waxaan ku jiray anigu waan ka mid ah dadkii ismaaciil u raacay minnesota hodan waxay noogu timid minnesota xafladii minneapolis way ka hadashay meeshaan isku soo aragnay marka waxaan rabaa inaan dadka meesha fadhiya u sheego qiimeyntii anigu aan hodan ku qiimeeyey xafladdii aan isku soo aragnay anigu hodan waxaan la kulmay markaan kula kulannay xafladdii iyo minnesota waxaan la kulmay mas-uul aad iyo aad u garanaya meesha loo socdo waxaan la kulmay aqoonyahan fahansan dalka kan waxaan la kulmay qof garanaya dadka uu rabo inuu u shaqeeyo u khaadimo inuu seerf gareeyo aaminsan waxa uu raadinaya shaki igagama jiro qiimeyntii aan ku soo qiimeeyey hodan shaqadii xagga markaanu isku baranno oo isugu nimid yahay noogu timid shaki igagama jiro haddii loo doorto district 62A Minneapolis inay ka soo baxayso shaqada inayna shaqada ay qabanayso qofkii ay bedeshay uga fiicnaanayso shaqa igama jiro maasha allah dhahay oo ma tintiin waxaan rabaa marka inaynu dhowr arrimood aan arrimo yar taabto hodan ma codayn karno arrinta koowaad aan idan ka codsanayo ohio oo dhan columbus oo dhan qof walba qofka uu yaqaan oo qaraabadiisa saaxiibkiisa uu garanayo oo district 62A degan ha la hadlo ha ka dhaadhiciyo hodan inuu u codeeyo ha ka dhaadhiciyo hodan inuu taageero oo ka dhaadhiciyo hodan in la garab istaago waan dhayalsanaynaa codka laakiin arrintaasu muhiim weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay haddaba waa la isdaba taagaya mikrofoonka waxaan rabaa inaan ku soo koobo warada nin guursadayba waa loo xoolo geeyaa oo xoolo goyn baa loo sameeyaa dhaqanka markaan u noqdo hadda gabarna waa dhibaadin karnaa soo maah yaa hodan dhaqaale weye muhiimadda ay u timid reer ohio waxaan idan ka codsanayaa oo aan ku celicelinahaya oo qof war sheekh mukhtaarna uu xusay gabadha ha la taageero waa very important arrintaasu waa muhim maahan minneapolis inay mateli doonto sumcaddeenoo dhan bay matelaysaa da'da yarbaa ku dayanaysaa gabdhaheennaa ku dayanahaya wiilasheennaa ku dayanahaya ha la taageero hodan hana loo duceeyo insha allah hodan hodan waadadka kursiga waad helaysaa waad adkaanaysaa insha allah dad badanoo halkaa fadhiyaan xafladdan imaanaynaa insha allah waa isugu imaanaynaa we will win the seat insha allah good luck assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si fiican baa u dhigay mudane timotilic great job waxaan rabaa faan oo laba hal yiri fari kama qodna la isma gaarin dad culus baa dhiman
hodan waa dhiman tahay marka waxaan rabaa inaan u yeero haddeer ila soo dhaweeya gudoomiyaha Somali Community of Ohio mudane Xasan Cumar Xasan Dheere uu yaabin soo eegaya diyaar moose ku soo dhawow gudoomiye Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka ugu horeysa waa salaamintii dhamaan dadka Soomaalida oo meeshan isugu yimid oo reer Ohio iyo reer Minneapolis ba marka labaad waxaan si kaliya laab u soo dhaweynayaa hodan Xasan oo anigu ayada ma aqaanaan aabaheed aqaano aan daris ahaan jirnay saaxiib ahayn aabaheed inkastoo nin weyn ahaa nin halgamaya oo taariikh wanaagsan Soomaalida kula u ahaa dad badan baan garanay laakiin waa garanaya sidaa daraadeed waxa caawa ay keenay ugu weyn runtii markii la ii sheegay baan soo orday si niyadana runtii aan aad ugu farxay waxaan qofka waxtarka aan qof waxtar u dhalaa marka waxaan isiri maadaama ninkii Cismaan ahaa oo taqaanay uu hodan dhalay hodanna waxay noqonaysaa halgamaa kale way noqonaysaa oo qiimo badan wayna bilowday shaqadii marka waxaan ku leeyahay hambalyo midda kaloo soo raacda waxay tahay hadal badan oo la sheegsheega meesha ma jiro meel waxaa la yiri hoo u baahan hadal uma baahna dadka soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa codka la bixiyo iyo dhaqaalaha la bixiyo waa siman yihiin dadba waxay u qaban kaliya in inta la codeeyo codka la bixiyo oo codku kaliya uu qiimo leeyahay codka la bixiyo iyo dhaqaalaha la bixiya waa siman yihiin sababta waxa weeyaan waddankan Mareykanka waxaa la yiraahdaa qofba qofka uu ka dhaqaale badan yahay waa ka cod badan yahay waa adinka arkay haddii governor loo tartamayo haddii city council loo tartamayo haddii meel walba loo tartamayo waa in uu jiraa dhaqaale qofku haystaa hodan meesha markii xaj uma imaanin inay soo xajido oo hayso soo xajido waxay u timid inay hesho taageero soomaalinimo iyo walaalnimo qof walbana waan ogna kulligeen dad shaqeeya baynu nahay oo qof walba hadduu wax caawa bixiyo hadduu beyjeegisa bixiyo caawa haddana berri beyjeeg kaluu qaadanaya sheekh mukhtaar baa in badan ka hadlay dee ninka bakhaylka ka hadlay iyo waxa uu yahay dad badanna way hadleen anu marka waxaan soo jeedinayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa qofku maalin walba marti kuuma ahan habeen walbana kuuma baahna hal mar buu kuu baahan yahay caaway bay inoo baahan tahay hodan maadaama markay caawa inooga baahan maxay inooga baahan tahay taageero cod ma siin karno laakiin dhaqaalaan siin karnaa inaynan marka u kala harin waxaan qaban karno waa la sharaxay asbuucii hore halkan Ohio meel yar oo district Soomaalidu ay aad ugu yar tahay baan ka codaynay dad Soomaalida ay codeeyeen dad aad u yar dadba waxay runtii aad iyo aad baa loo codeeyay oo dadkii meesha degana u codeeyeen waayo waa xaafad yar malahan state of Ohio malahan state ahaan city ahaan ward system malahan waa electoral waa large baa leeyahay waa city go'an laakiin state representative-ku waxay ka yimaadaan districts districtyada Soomaalida marka ay degan tahay magaaladan waxa weeyaan waa lix district baan inuu ku badannahay maalinna way tahay district baa laga booday laakiin shan kale baa jirta oo opportunity-gaas u yaallo Minneapolis-na waynu aragnay qofkii ugu horeeyay oo dumar ah oo muslim ah oo America laga doortay waxay noqotay Ilhan Umar bay noqotay oo ah qof ay maanta caana oo bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karto sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa haddii ay laba gabdhood Minnesota ka soo baxdo de maxay inoo yaalla waxaan ahay ka sugeynaa gabdho kale ka sugeynaa inaad ku dayataan marka hadalka waxaan ogaa mikrofoonka dad badan inuu iga dambeeyo waxaan dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii waagi Soomaaliya la joogi jirnaa gabar baa tahay aamsil dhihi jiray inay sheekadu ka baxdo oo gabdhuhu ay hoggaamiyaan waynu aragnay hadda meel walba la tago gabdhaha iyaga hoggaamiya dhaqaalaha iyaga bixiya caruurta iyaga haya reeraha iyaga wada haddana electionkana ayagaa insha allah sida Cabdul Qaadir sheegayo uu lahaa markii laga reebo madaxweynaha anigu dhihi maayo madaxweynaha ruuxiisa waxaan rabaa inay u tartamaan baan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ay hoggaamiyaan waddanka gabadha Soomaalidaahu waa wadani gabadha Soomaalidaahu way ka fiican tahay nimanka Soomaaliyeed waxbay gabdhaha Soomaalidu waa wax aad u qiimo badan weeye khayrna allah idin siiyo caawa anigu niyadeedan waxaan ka taageerayaa Minnesota iyo inay ilhaan iyo hodan is agfadhiya aragna sanadka soo socda ilaahay idinkiisa waan idin hambalyeynay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu thank you mudane gudoomiye haddeerna waxaad la soo dhaweysaan
dhaqtarada ah oo cilmiga lahaa nagu badan, doctor maxamed afkaal ibraahim, fadlan la soo dhaweeya kelmad iyo labo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa waaye hadal badar wax matalaaya. Hati koor waxaa jirtay Obama markii uu tartamayay wiil Talyaani oo 23 jir ayaa wuxuu noogu yimi Arizona. Markaasaa loo soo tilmaamay waxaa la dhahay Darity Key, ninkaas Dr. Maxamed Ibraahim raadi ayaa la dhahay. Arano meeshuu ka helay wiilka marka uu yimid wuu soo wacay meelan kuwada casheen, wuxuu yiri niyahow Obama meeshaan u imi, xafiis malihi, hal qof kama aqaane, asagana Talyaani uu dhashay from New York uu ku yimid. Marka meesha ina office yar ka furan rabaa inay taageerto, ana waxaan dhahay waxaan la joogaa dhah John McCain. Obama markana magaciisa ma vote gareynaa, laakiin connection aan ku siinaa. Xafiiskiisa yaray uu furay $670 anigaa la furay ayaan bixinay. 137,000 oo members ayay marayeen markana within markana 120 habeen gudahooda. Marka waxaa waaye qoftaan waxay soo duushay 3 hours flight ay soo duushay. Waa Wisconsin ku xigo, Chicago ku xigta, Indiana ku xigta, waxaas dhan waxay soo dhaaftay ehelkeedii u timi, dadkeedii u timi, ambassador dadkeen u noqon doonta ayay u timi. Marka waxa waaye waa guuleysanaysa, waa waxay guulsheeda waxay ku xiran tahay in sidaan u garab istaan qalbigeena ugu furno. Marka hadal kale meesha ma yaalo gabadhaan, waxaan u jeedaa dadkii oo maalka lahaa lacagta lahaa inta uma jeedaane. Waxaan rabaa insha Allah haday tagto oo ilaan qof markano magaciisa timekeedu limitation u yahay, waaye waa inaan wax allaal wixii aan ka heli karno inaan ka dabageyno, inaan magaalada u galno, beri subaxii u istaagno, door to door, business to business, xaafad to xaafad, haddii ilaahay raali qabiilka lacag waa ku bixinaa isdilka. Gabadhaas markano oo nasbirisgareynays miya wax ku bixin wayna. Intaas waxaan ugu baxayaa gubaabadii oo xaafadan ugu baxayaa, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadkii gubaabadii iyo markano taageeradii Ismaaciil. Aad iyo aad anigoo last two days jooga ayaan la kulmay, isla markii aan Brother Cabdiqaadir wuxuu yiri ninaa markino aan ku mashquulsanahay, aniga xataa waxaan u soo wacay, waxaan dhahay niyaho ninaa ku mashquulsanahay meene, ninka oo markino loo voodaay oo maanta u soo taagan maxaa u taageeri waysa, ninkaas waaba ninkaan ku mashquulsanahay ugu yiri. Weekend ayaa soo galay, Monday-da waa baxay, driver license-kaygan soo bedelay, waan u cuday. Marka waxa waaye next day waa kan Xasan aan ugu tagay gudoomiye Xasan xafiiskiisa aan ugu tagay. Inta maxaa dhacay aan dhahay intaa u fadhisaa 41 qofood ay la hadlayeen asagii Kowsar, I think inay joogtaan umaleynaya. Intaas waxaan u sameynayn ehelnimo iyo islaamnimo waan hodan aadan u markana ugu mahadcelinayaa. Maalintay dhalatay ayuu qofka spiritual Ilaahay uu ku abuuray leadershipnimada, maaha wuxuu isa keensanay. Waxbarashada waa lagu ogolaanayaa, dadan waxba aqoonno maanta leadership soo maray ayaa jir oo magacna lahaayaa jir. Marka aadan kaaga hambalyeynayaa, laakiin hal mid aan iyadan inaan kula dardaarmi rabaa, especially lama goodle gabadha isbaaraha u dhiganayna, Soomaalidana ambassador u tahay, dad badan oo baabacsana jiro, guri kasta iyo xaafad kasta iyo jareer ma laha, jilaac ma laha, madhibaan ma laha, tuug ma laha, wareebi ma laha, intaasoo dhan ay ambassador u tahay. Ilaahay idinkan inaan ka baqdaan gabadhan wax ku tashkiilinayna, bohosha ka ridina, waxaan rabnaa intan ka badan inay iidana soo saarto oo warshado ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasi ha doktor afkaal si fiican buu dhigay. Hadda waxaan u gudbeynaa dhanka dhalinyarada. Waxaan u yeeraa nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah. Waxaan kala rabaa inaan idin sheego inuu nala joogo tiimkii Team Ismaaciil Maxamed oo tiimka aad weekend guuleystay gana soo dhawaada insha Allah waa hadli doonaan. Taariikh waa dhigteen, waladiin baahan yahay caawina. Waxaan hadda u yeerayaa nin ganacsada ah oo da'yar oo ka mid ah hogaamiyeyaasha dhalinta Ohio, ila soo dhaweeya Abshir Yuusuf Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii xafladan soo qabanqaabiyey, quruxda badan leh. Marka labaad waxaan soo dhaweyneynaa walaasheena Hodan oo meel fog nooga timid, una timid inay dadkeeda iyo bulshadeeda matasho. Waxaan jeclaan lahaa inaan si yacni degdeg aan uga hadlo hal qodob oo aan is leeyahay goobtan buu munaasib ku yahay. Qodobkaas waxa weeye waxa loo yaqaano political engagement. Political engagement macnaheedu waxa weeye dadku inay yeeshaan han siyaasadeed, inay yeeshaan yacni ka qayb qaadashada waddanka ay ku nool yihiin siyaasadiisa. Waxaad moodaa badankeen waxaynu ka nimid waddamo
ameeraha kulligeen waxaanu ka nimid wadamo dadka shacabka aan la tala gelinin oo badanka dadka yacni taliyo aysan weydiin wax tala ah iyo wax cod ah iyo wax maxaa ku yiraahdaa ee aaraa inaysan dadkii shacabkii bulshada ay matalayaysan ka qaadin oo qofku uu yahay qof kaliya taliya oo xukunkana xuquuq ku qabsaday kadibna uusan u baahnayn dadku yacni taladooda iyo codkooda waraji uusan ka qabin dhaqankii aynu kala nimid wadamadii aynu ku dhalannay baad moodaa inaan waddankaana ku noolnahay oo qofka soomaaliga ahi markuu waddanka yimaado wax siyaasad la yiraahdo yacni baaba ugu jirta ma banaanba mana daneeyo mana daawado mana fiiriyo shaqadiisana ma ah qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan u aragnaba diiniyan inaan la ogolayn siyaasadda in laga qayb qaato in dad la sharaxdo musharaxiin la keensado in maxaan ku yiraahdaa qofka siyaasiga oo xaafadda iyo tuulada iyo magaalada matalaya in loo tago dad qaarkii waxuu arkaa inay diinta ogoleenba kolley taas waxaa tusaale ah oo jibinaysa maanta sheekhi baan la jooga siyaasad buuna u yimid marka waxaan isleeyahay dadku maskaxdooda inay ka dhaqmato siyaasadda inaynu qayb ka noqonno aynu tartanno aynu maxaan ku yiraahdaa bulshadan ku dhex noolnahay waxay wax ku noqdeen oo meel ku gaareen yacni engagementigaas ay sameeyaan way hadlaan dad bay soo saartaan way tartamaan kadibna waxaa dhacdo in wixii ay raadinayeen ay helaan oo dadkii uu helo yacni wixii uu rabay oo hadday amni tahay amniga uu helo oo hadda bulshadeena dhallinyaradii saad la socotaan magaalada hadda ku noolnahay dhallinyaro badan baa la laayo la dilay wax dilay lama yaqaano yacni qaabkii ku dhintay lama yaqaano lama baaro riisonkan loo baarayna waxaa weeye dadkii matalayay oo siyaasiyiinta ahaa oo xaafadahaasi ka soo baxay ayaanan cid la xisaabtamaysa aysan jirin qofku wuu imaani yacni dadka soomaaliyeed oo meesha degan inayba buga ugu jirin baa laga yaabaa uusan damba ka lahayn annagii markaa dhow waxaa weeye waan fariisanaynaa round table baa la qaban dad baa la laayay dhallinyaraa la burburiyey maxaa jira maxaa khaldan de waxaa khaldan waxaa weeye dowladdii baan xiriir lala lahayn dowladdii baan la garanaynin cid taqaana ma leh cid tartamaysa ma leh qofkii tartamana waxaa laga yaabaa inaan yacni saboodka u baahnaa aan la siinin marka waxaan leeyahay tusaale fiican waxaynoo ah bulshadan yahuudda ahoo yacni waddankan ku nool oo tira ahaan aada u yar minority ah sideen oo kale saasoo tahayna waxaa weeye awooddooda waddankan iska dhaafe waddamaday ka soo jeedeen ee israa'iil ah bay saameyn ku yeelatay ay ku leeyihiin yacni ayagoo inta jooga ayagoo maraykanka jooga ayay waxay saameyn ku leeyihiin meel 3,000 oo yacni mayl iyo ka badan 10,000 oo mayl u jirta ayay saameynayaan oo ayagoo dowladoodii dad baabi'inaysa oo shacab laynaysa baadan laga yaabaan qof ku dhaco inuu la hadlo inuusan jirin maxay ku dhacday awood siyaasadeed ba waddankan ku leeyihiin marka waxaan looga baahan yahay dad haddaan nahay soomaaliyeed dad yar baan nahay oo muslin ah inaynu garbaha isqabsanno siyaasaddana qayb libaaxda laga qaato qofkii soo kaco tartamayana la taageero boosaskana aan laisku ciriirinin qualified qofkii ahoo ugu fiican loo daayo booskaas baynu insha allah aan dadka ku yacni dhiirigelinaynaa mar labaad hodan waan soo dhaweynaynaa waana aada baan warkeeda ii soo gaaray inkastoo shaksiyan aan aqoonin laakiin dad badanoo yaqaana ayaa ii sheegay insha allah waa qof u qalanta booskan taageeradanana way leedahay soo dhawaan ayaan kulahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullah sadii sheegay dad kale oo culus baa sii haray aada waaweyn warbixinno fiican noo hayan ka faa'iideyna qaar baa hodan personal u yaqaano insha allah waa yeeri doonaa waxaan hadda u yeerhayaa doctor kawsar ku soo dhawow kelmadii labo gabdhaha xaggooda welcome aboard kawsar waa gabar ka socoto jaamacadda Ohio State University waxay tahay PhD candidate marka kala soo dhaweeya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب هلكم وحنك السلام يا دمان كسو قيب قلياش حفلة دا شرفت له إيو ضدك سودي ياري إي وقت وذو أهري إن عاو كل ويك أندو أي وحا أمرين يا وا هوي ندي ضدك أي فصح وذو قادن جران خاص كار لكن إن إن ولاشين ماركتي وقت قال السي قالي وحقي بلواية ani waxa kawsar waayaan arday baan ahay sida la sheegay sidoo kale Soomaalida waa la shaqeeyaa khaasatan xafiiska Soomaalida ee ku yaala gobolka Columbus sidoo kale waxaan la shaqeeyay campaign-ki Ismaaciil waxaan ahaa dhalinyaradii volunteer garanayay marka maadaama abaay u ordayso kursiga lamida waxaan filayaa in ay jiraan
waxyaalo badan ay ma garatay ay isdhaafsan karaan iyada Ismaaciil maadaama uu hadda asagu soo maray processka. Waxaan rabaa inaan ka dhaho kalmad aan ka siiyo advice Abaayo in maaragtay challenge-ga ama barriers-ka iman kara uu badan yahay qofku markuu ordaayo kursi siyaasadeed, khaasatan haddana uu yahay gabar. Waxaa iman doona challenge badan, marka waxaan dhahayaa yay soo noqon dad kula shaqeynaya Soomaali basa, ha noqdaan dad isku jira area-da aad degan tahay. Aad u cararaysid ma ordaysid Soomaali basa, dadka u ordaysid waxa waayaan waa dad kala duwan oo ajaanib kala duwan ay degan tahay. Marka ha noqdaan dad ku shaqeynayaan inaad isticmaalisid faces kala duwan, dad cadaana madow ah, haday naabaalis jiraan community-gaas dad inay ku jiraan, inaad maaragtay isku hormarisid, aad u ekaanin dad oo qof Soomaali oo asaga wax raasanayaan. Sidoo kale kursigan muhiim waayaan ani arrimahaas community aadan uga warqabaa Soomaalida. I think meel kasta ay joogaana same condition ba haysata, marxalado dhibaatooyin isukuumida bay haysta dhan kasta ha ahaadaanbe. Marka Soomaali hadaan nahay, waa u baahannahay qof Soomaaliya oo luqadii garanaya, culture-keena garanaya, inuu kursiga talada inoo fadhiyo oo uu maaragtay wixii soo kordha u dhigi karo war xaaladaasaas ma ahan dhaqankan anaga garanaysan waaye. Marka waxaan dhigi karaa walaashan sharaf ba inoo tahay in maaragtay kursigan uu ordey sidee talada aanu kursiga talada ugu yeeraa. Hadii aadan kursiga talada fadhin, waxaa tahay dadka loo tashanaya baa tahay. Marka waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabaneysa. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, waxa ku dhihi lahaa halka dadaal ka sii wad. Sidoo kale challenge-yada aad la kulmi doontid, waxaa laga yaabaa Soomaalideen dhexdeeda inaad kala kulantid oo mataqaana gabar ahaan ku arkaan oo ku dhahaan maxaa gabadha tahay ugu ordaysa. Waxaasoo dhan insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa inaad u yeelan doontid adeegsi waayo iyo dulqaad badan. Marka insha Allah Ilaahay inaad kula garab galo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada iyagana wax duuba ina ilaawin aan dhaho waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadeer waxaan u yeeraa nin abukaata ah xagga sharciga aad u yaqaano abukaata cabdiwaaxid soo dhawo cabdullaahi wasalaam soo dhaweeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodan Cismaan Xasan baan u malaynayaa. Hodan ku soo dhowo magaaladan, magaaladaadii waaye walaalaha iyo ehelka iyo in ku jecelba degan, waanad u jeedaa sida ay u soo buuxiyeen maqaamka filmaya inaan wax ka akhrin doono. Waana ka qayb galaynaa si mugle doorashadaada. Anigu runtii uma badna xafladaha oo qof iska hawlo badan baanahay. Markii laygu yiri hodan baa imaanaysa, Cismaan gaab baa dhalayna laygu yiri, runtii saameyn iyo xusuus bay isiisay in aan dib u noqdo xusuustan u lahaa aabbaha. Dabcan waa naga weynaa, waana i dhali karay, laakiin environment uu ka shaqeynayay baan waqtigaas arday ka ahaa oo goboladan dhexe ah. Aabe aad u fiican baa ku dhalay, aabe qiyam leh baa ku dhalay, aabe runtii Soomaalinimadu la weynayd baa ku dhalay. Aabe dulmiga neceb baa ku dhalay, oo dulmigana inuu ka diriro oo runtii dulmi diid buu ahaa. Wuxuu ahaa dad ninka u gargaara dadka runtii ka jilcsan. Waxaan hubaa haddii DNA-gaasi kugu jiro oo waana kugu jiraa Cismaan, inaad wax badan tiri doontid, inaad wax badan ummadda Soomaaliyeed tiri doontid. Qof ahaana si mugleh waa uga qayb qaadan doonaa halkan. Dadka badan oo aan saaxiibaa ku leeyahay meeshaasna runtii waa la hadli doonaa. Marka waxaan ku leeyahay waa han fiican, xusuus gaaran ayba runtii ii tahay aniguna inaan mar labaad goobjoog u ahaado. Halgan labaad oo aad ku sii fidinaysid halgankii aabbaha soo galay
inaan halgankiisii baqtin ee in halgankiisu inuu socdana runtu waa ay muuqataa marka sidaas iyo soo dhawow aad baan u mahadsantihiin asalaamu calaykum hadeerna waxaad ila soo dhaweysaan nin gabadhaan aad u yaqaana personally aqoonyahanna ah oo ka socdo ah directorka masaajidka weyn ee Soomaali maamushe ee ugu weyn North America Masjid Abu Bakar ila soo dhaweeyo Sheikh Hussein Nuh بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى إذا قلت دائرين معي هذا بينه أني متعاوين أن دقي سنو لكن وحن ربا اللي بكل ما دوت سيد دك دقينا أنه إراه هذا دادك خبرة ده أقوليهم كما أنت وحي سويديان بالي إراه هو قامية محا أبورة What creates a leadership إذن وحي سويديان nurture versus nature hogamiyaha ma waxa soo saara bay'ada uu qofku ku dhashay iyo meesha ku taracay mise waa shay hidaahan qofka u leeyahay waxaan rabaa marka intaanan hodan ka hadal qoyska ay ka timid aabaheed oo dad badan oo iga horay aqoon yahanay ay ka hadleen bal inaan dib isu xusuusino hodan waxa dhalay halgamaa runtii ay ku faanto mujtamaac Soomaaliyeed halgamaa u qaxay loo dhibaateeyay dig iyo dheecaan iyo dhidid runtii u daadiyay soo celinta qadiyada mujtamaac Soomaaliyeed Ismaan Cabdullaahi Xasan Jaahi Ismaan Gaab naxariistii Ilaahay Allah siiyo gurigaasay ku soo kortay guri lagu yagleelay qadiyada Soomaaliyeed qoys waxay ka socotaa runtii u baabay jiritaanka ummada Soomaali diintooda midnimadooda iyo qadiyadooda idan marka waxaan leenahay haday noqoto bay'ad hodan bay'adaas ay ka timid dhanka kale wax qabadkeeda haday noqoto waxaan leeyahay haddii aad caawa aragtaan hodan oo meesha fadhida in ka badan 10 sano waxaan arkay hodan oo habeena badan u soo jeeda bulshadeeda inay u adeegto hodan waxay aasaastay maxadka cilmi baarista iyo daraasadka arimaha geeska Afrika oo xubnihi ay sameeyseen kamid yihiin saaxiibkay ugaas Nuur Cali Abshir oo meesha fadhiya Cali Yaro iyo Hamse Warfaa oo naga maqan caawa maxadkaas oo runtii safar badan ku bixiyay caasimadda dalkan lana shaqeeyay foreign policy makers ka dalkan US Committee of African Affairs iyo urra badan maxad runtii isu keenay mid ka mid ah shirarkiisa in ka badan 10 congress iyo senator waana wax duuban oo qoran oo kaydka iyo madhafka mujtamaaca Soomaaliyeed ku jira idan caa waxa marti inoo aan leeyahay hodan waxaan rabaa markii inaan ku soo gunaanado waayo waxaan sugi lahayn runtii farinta ay noo wado horteedana waan ka oran waxaan ahaa qofkii u horeeyay la tashatay hodan markuu ku dhashay dareenka inay soo istaagto markaas ay waxay igu tiri kalmadahan soo xiginaya warhooga imaamkaygina waa tahay ila tali maxaan sameeyaa markaas waxaan ku yiri hodan aniga waan ku aqaan 12 sanana xirtaadana waan isla shaqeynayna xirta ulamadow baan la yiraa waan kugu qanacsanahay waanan ogahay laakiin adigu diyaar ma tahay diyaar baan haybay tiri markii bay bustaheeda soo qaadatay xaafadeeda ka soo guurtay waxayna maanta u taagan tahay wixii uu aabaheed u taagnaa oo ahaa inay ka shaqeyso qadiyada ummadeeda waxaan ku soo gunaanadaya hodan waxaan ogahay iyaduna in raali kan inaan intermission ka sheego laakiin runtii dhaqaalaha shalay sameeyeen jirtay mid ka yar inay sameeyso mooyey haday kursiga aheesho dhaqaale badan kama helayso bal ay weyno ognahay mujtamaaca Soomaaliyeed inuu ka dhalanay waa la xaqxagan laakiin waxay ka dooratay aabaheed wuxuu ka doortay oo ahaa ummadeeda inay u shaqeyso soo dhawow hodan assalaamu alaykum wow I'm impressed wallahi billah in 3 minutes wuxuu noo sheegay 1000 words thank you Sheikh Farzad and waxaan rabaa hadana u yeero waxaan soo socoto biography-ga ama taariikhda hodan oo idan laga sheekeyn doono waxaan rabaa inaan u yeero walaalkeen oo haayo magac u yeelay guul u soo hoyay aad u taqaanaan inuu dhowr erad dhaho ila soo dhaweeyo Ismaaciil Maxamed Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulligiin ba maasha Allah aad iyo aad baan rabaa inaan kaga mahadceliyo markaba aad iyo mar labaad maasha Allah martida sharaf leh
sida sharafta looga soo qayb gasheen walaasheen markii horeysa waxaan rabnaa ku soo dhaweeyo hodan insha Allah walaalahay gacma furan ku soo dhawow insha Allah magaaladeena Columbus Ohio marka iga raal noqdo aad iyo aad baa u daalanahay sababta ay ku tahay maalin saaka 9 ilaa hadeer wallahi 7:30 gaari aan dhaqayney marka maxaa la dhahay dadkii noo yimaada insha Allah oo gaariyasha dhaqday ilaahay ajra ka siiyo waa saa ula socotiin waxa bilownay programkeena walaal 4 oo ramadaan kasta aan sameyno oo loogu talagalay insha Allah inaan lacag u aruurino walaalaheen dhibaateysan oo Soomaaliya joog waqtiga waliba ramadaanka cunto xitaa haysanin marka insha Allah ila 12,000 baa aruurina sanad kasta sanado badan waa socdeen magaalooyin badan adduunyada laga sameeyaa marka insha Allah ilaahay idinku barakee kulliina dad badan waa yimaadeen aad baan kaga mahadcelinayaa marka insha Allah saa ugu soo dhacdhaco horta walaasheen hodan ilaahay barakee horta dadkii markii dhawaan aniga campaign-ka aan ku jiray oo Minnesota aan tagay dadkii ugu soo dhaweeyay bay ahayd xafladeena timaaday ka hadashay si sharaf leh oo cizala uga hadashay iguna taageertay si buuxda marka aad iyo aad baa rabaa taas inaa horta ka dhawaajiyo sababta ay ku tahay sida walaalkeen sheekhiyada sharafta leh sheekh Horseed oo really ah dadka oo aniga si aad iyo aad horta hami weyn igu leh xushmo weyn aan u qabo soo uga dhawaajiyay walaasheen horta ilaahay barakee family fiican way ka dhalatay dhaqan fiican waa lagu soo kariyay nolol fiican bay ku nooleed waligeena bulshadeeda u adeegaysay aniga dad badan aan la kulmay oo aan ka wareystay historygeeda nolosheeda waxay soo qabatay aad baan nolol dhacay aad qeyra badan way gelisay waan wax lagu farxo sababta ay ku tahay waliba aniga hadda ersaan siyaasad uga soo baxnay waa ku jirnaa wali laakiin waxaan ogahay adeega ay tahay qofka inuu istaago uu dhaho siyaasad baraba inaa wardo adeegeedan ognahay waliba ayada way iga sii geysan tahay ayadoo dumar waliba bay haddana ku dhawaaqday waana horta geesinimo oo aan rabna aad iyo aad inaan muujino marka aad baa walaashan ugu duceynaynaa waxa ugu horeysa waa ducada inaan siino waxa labaad waxa weeye insha Allah inaan dhaqaalaheena ku caawino inaan fikirkeena ku caawino inaan insha Allah dadka aan naqaano oo reer Minnesota xitaa jooga inaan u wacno si ay ugu codayaan sababta ay ku tahay waxay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed waana really waxa ka muhiimsan waxa way haddana in Soomaalidu dhanba adduunyada qurbo joogta inay istaageen isbeddel weyn baa muuqda runta hadii la sheego isbeddel weyn oo aad u qurux badan baa soo socda waxa aad lagu farxno u yahay waan rabnaa inaan xoojino aad iyo aad u xoojino dhalinyarada soo kacaya ee walaashifooda qayb ka tahay inaan u istaagno siyaasadda waxa horta aad u dhib badan way tahay qofka really dhabar adeyg aad u culus buu baahan yahay soo walaalkayni waa lagu xaq xaganayaa dhibaato badan baa laga sheegayaa xumaan badan waa la kulmaysaa laakiin qofka haddii ay dhab jacayl dhab ay ka tahay wallahi kuma istaajinayso dagaalkaas waa sii wadaysaa walaasheenna marka waan walaasheen geesinimada ay muujisay soo istaagtay waa really wax very admirable waaye lagu farxo lagu soo dhaweeyo sababta ay ku tahay qofka isaguma taageerayo dad badan baa kugu dhahay ma samayn kartid way adag tahay diyaar uma tihid waliba dumar baa tahay gabar baa tahay waa lagu dhihi doonaa waa hubaa laakiinse dhabar adeeg inay heerkan ku soo gaartay waliba runta hadii la sheego reer Minnesota waan ku xirinahay waan maqlaa jacaylka loo hayo iyo walaaltinimada iyo taageerada ay haysto runta hadii la sheego she's the leading candidate hadeer ayada ku horeysa hadii runta la sheego waana wax lagu farxo hooyo Soomaaliyeed bulshadeenana wax badan bay ka dhawaajinaysaa inaan dumar Soomaaliyeed garab istaagno marka walaalsheen insha Allah aan u duceyno xoogeyna aan siino garabkeena aan siino dhaqaalaheena aan ku bixino insha Allah waan u duceynaa Ilaahay ku barakee insha Allah aamiin u dhaha Ilaahay xilkaan haasi walaalsheen aamiin u dhaha Ilaahay walaalsheen ha noqoto midii Soomaaliyeed badbaadin lahayd ma aha Minnesota bas ma aha adduunyada dhan insha Allah ku soo dhawow Ilaahay idinku barakee kulligiina aad idinku maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kumaasan yahay mudane Ismaaciil Maxamed waxaan ku dhawaanay xilligii ay hodan hadli lahayd marka is diyaariya intaysan hodan hadli ka hor waxaan u yeeriyaa Ikraam Axmed Cali Xuseen wax yar ka sheegay taariikhda hodan insha Allah soo dhaweey ila soo dhaweey Ikraam Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh igaraale ahaada in kasoo qofba af Soomaali ku hadlay ani af Ingiriiska ay fudud ku hadli doona Hodan Hassan has overcome significant barriers in her life and career. She immigrated to the United States more than 20 years ago. Access to a good education and a welcoming community were important in her decision to give back, both running an office and more broadly in her professional fields. Hodan believes all people can reach their full potential when we create access to opportunities that empower people to aspire for a better future.
She knows that we can get it right for our kids, our families, our elders, our diverse communities, then we will get it right for Minnesota. Hoden received her master's in social work and public health with an emphasis on policy development and advocacy from Augsburg University and has over 13 years of experience as a mental health practitioner and educator. She currently serves as the executive director of Pathways to Prosperity, an agency that aims to alleviate the systematic gaps in behavioral health services by educating both providers and the community members. She currently works as a mental health clinician with a University of MN affiliate mental health clinic, Prairie Care. Her experiences as a senior clinical social worker for Hennepin County, as well as city worker and union member for AFC-CME Council 34, have provided her with the knowledge and the experience needed to impact meaningful change and policy in how services in healthcare, education, childcare, and housing are delivered to our communities. Hoden lives in Minneapolis with her son, Mustafa. She is a dedicated and passionate community organizer who has spent the last 13 years advocating for social, economic justice, and human rights. Hoden has served the community in various leadership positions throughout her career and in the community. She has worked in local, national issues relating to Somali youth and families. She has lobbied at the state legislature on behalf of MN nonprofits to increase equity funding for the diverse communities of Minnesota. In addition, she has worked with the Democratic Party promoting civic education in immigrant communities to get them involved in the political process. Hoden, you are truly inspiring to myself and many other young women. So we are very proud of you for running for this position. So now everybody, if you guys will please take a stand and help me welcome Hoden Hassan. Assalamu alaikum. Oh, come on, you can do better than that. Assalamu alaikum. Haligara le hada horte de Columbus codkayga la tagtay, so codku wuxuu xiran yahay. Yuma qan cabsina cabsanay waxay tahay. And I'm going to deliver my first speech in Somali. So don't get mad to say wallahi's in the room and then I'll definitely do a English version of it. Muhammad iskale ilaahay in saqira inaan caawa halkan isugu nimaadno mahad labaad waxa iskale dadkii xafladan soo abaabulay iyo dadkii na soo dhaweeyay oo ilaa iyo hadda qaar kood ma taqaana aysan ilaa iyo shalay markaan ilaa hadda ayna nasanin marka waxaan rabaa dadkaas inay igu saacbatuntaan waxa kale oo mahad mudan idinka oo meeshan caawa wada fadhiya waan ogahay inay sabti tahay caawa habeenkii xafladaha iyo mataqaana personal plans la sameeyay jiray marka waqtigiina granted uma qaadanayo aad ba u mahadsantiin idinkuna waxaan rabaa intaan hadalkayga bilaabin inaan walaalkay Ismaaciil aad iyo aad loogu saacbiyo Ismaaciil ma joogaa subax Ismaaciil waa geesi Soomaaliyeed waa aqoonyahan Soomaaliyeed waa shakhsi aan into wax bartay oo naftiisii aan ka soo baxay tiisi yiri dadka ayaan u istaagaya aan run ahaanti wax loo istaago kursi inuu qofku intu soo istaago oo kursi baan u istaagaya baa ugu adag siyaasadu waxaan u maleynayaa waxay ku qurux badnaan jirtay Afrika iyo meeshii nimanka dictatorska ay joogeen qofkay rabaan ay geyn jireen qofkay rabaan ay ka qaadi jireen meeshan markii lagu dhaw qof walba binaadana waa inaad qancisaa qof walba waa inaad dageysataa qof walba wuxuu rabo waa inaad aad dhahdaa waan ku sameynayaa qof kasta cod baa uga baahantay albaab walba waa inaad garacdaa shakhsi walba waa inaad engage kareysaa waa shaqo aad u farabadan marka waxaan rabaa reer Columbus in Ismaaciil uu idin noqdo motivation dhalinyaro fara badan ba ka dambaysay Ismaaciil
een seriyar baan idin sheegay arrin Minnesota u sheegina intaanan guuleysanin 10 jeer baan isku dayne marka waa markii koobaad baan u maleeynaa reer Columbus Soomaaha marka Ismaaciil is a motivation Ismaaciil shaqo farabadan buu qabtay intii la shaqeysayna way mahadsan yihiin inta kale tan I hope inu motivation u noqdo and I hope he continues the legacy that he started and sidii la idin sheegay caawo dhan hodan xasan waa waxa baa la idin ku hayaa waa gabar fiican waa gabar fariida waa gabar kaba bir qabta way biibtaa and laakiin si waxaan rabaa in aan ugu idin sheego hodan xasan waa gabar Soomaaliyeed oo jecel danta Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed oo aaminsan inay idinka waxa hadda isu keenkeen inay Soomaalinimadu tahay luqadda aan ku wada hadlayna luqadda Soomaaligu waxa ugu weynayn idinka inaga dhaxay weeyaan Soomaaha iyo Soomaalida joogta adduunka marka Soomaalinimada ciyaar yaan loo qaadanin Soomaalinimadu waa waxaan idinka isku hinxiraya waa waxa inaga iyo dadka kale oo dhan isku hinxiraya hadda maanta markii waxaan u maleeynaa leedii soo invite gareen waxa leedii gabar Soomaaliyeed oo Minnesota ka carareysa yaa magaalada joogta kaalay aad Soomaaha marka Soomaalinimada ciyaar ha u qaadanina the tie oo in that in isku keen xira labadeena xariga isku keen haya waa Soomaalinimada waa gabar Soomaaliyeed degan Minnesota Minnesota in badan deganeyd en sidii ay Ikram beautiful u akhrisay baayegeega shaqo far badan ka soo qabatay marka maxaa ku kalifay hodan inay istaagto oo dhahda siyaasad baan u ordaya en siyaasada Mareykanku waa way ka duwan tahay siyaasadeenii nolosheenii oo dhan baa siyaasada ku xiran iskuulkii baa inagaga xiran iyo waxbarashadii caruurteena caafimaadkii baa inagaga xiran guriyihii baa inagaga xiran immigrationkii baa inagaga xiran protectionkii iyo safetygii baa inagaga xiran marka siyaasada in laga mid noqdo waxay ka mid tahay nolosha Mareykanka haddii siyaasada ay ka mid noqon waydo waxaa la dhahay in nimaan hadlin hooyadii qadiisa Soomaaha ee ummad kale ku hadlaysa oo meesha intay soo fariistaan dhahaya ha Ismaan iyo Cali iyo intoodii ma rabaan anaga u qaadeynay ka leexda idinku marka waa muhiim siyaasada in la dhexgala waa muhiim dadku inay og yihiin dad dadka school boardka idin fadhiya waxbarashada haday xun tahay magaaladu dadka school boardka idin fadhiya idinka soo doorta kuwa city council idin fadhiya idinka soo doorta ninka mayorka magaalada idinka soo doorta kuwa hadda aan rabo anigu inaan ku biiro ee house ka fadhiya idinka dooranaya sanadka idinka dooranaya marka dadkan aad soo doorateen in la xisaabtamo waa muhiim so in badan ba anigu the other side fadhiyo on mataqaana siyaasiin ku qeyleeyay waxan dadkayga kuma sameyn kartaan waxan lama sharciyan lama gudbin karo sharciyan anaguna dhibaya marka in ma jecelin inaan dhaho madaxweynaha wadanka in mataqaana i dhiri geliyay laakiin 2016 ki siyaasadii foosha xumeyd ee meeshan in madaxweynuhu ka dhacday daraadeed inaan intuu madaxweyne nin dhan oo madaxweyne u tartamay intuu magaalada nada yimid oo Elborka uu istaagay uu nacaayo naga tagay uu yiri Soomaalidu waa dad qashina waa welfare bay cunaan wax ay yihiin mala waxba state ka kuma soo kordhiyaan Minnesota waxa la haray waa Soomaali uuna iska laabtay taasi horteeda dad badan bay dhiiga ku karisay ummadii ay dhiiga ku karisay baan u kamid ahaa marka hadii waxyaalaha qaarkood aan ka aamustana macnaheedu aamustaanka marmarka qaarkood waa agreement Soomaaha so in lagu caayo lagu xaqaaga lagu duudsiyo oo lagu mataqaana xuquuqdaada lagu tunto haddii ka aamusta macnaheedu waxay tahay waxaad raali ka tahay xaq darada iyo gardarada adiga iyo dadkaaga lagu hayo marka horta taas ba aniga iso istaajisay halkan sidoo sidoo walaalkay horseed sheegayna in wax badan inaan uun magaca Soomaaliyeed kor u qaado mooyaan Ilaahay hadii booskan isiiyo wax badan horteeda financial igaga soo kordhayaan magaca Soomaaliyeed iyo inaan rabo inaan dadkayga aan u noqdo doode inaan dadkayga u noqdo difaace inaan dadkayga u noqdo qofkii protect garayn lahaa dadku hadayna gatekeepers lahayn guriyan albaab lahayn qof walba soo galayo dad ummadu hadaysan gatekeepers lahayn wax fara badan oo dhibaato ku dhacaysa ma aaminsantiin dadkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogan inay xaq badan ka maqan yihiin anigu sasana aaminsanahay meel walba oo Soomaaliye joogto xaq fara badan baa ka maqan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool xaq darro fara badan baa la inagu hayaa
maxay yeelay wali ma aynaan gaarin haddan bilaawnay siyaasada inaan ku biirno oo siyaasada wali majority-geedi ma aynaan gaarin hada wiilba orday I'm sure in la dadaalay laakiinse waxaan aaminsanahay kulligiin hadaa wada dadaal lahaydeen Ismaaciil inuu soo bixilaa ma aaminsantiin arintaas marka siyaasadii maadaama ay noloshii tahay waxaan idinka hadda rabaa inaan idinku baraarujiyo reer Columbus reer Minneapolis reer Columbus horta waa isku mid Soomaaliya meel walba joogo waxaad moodaa ki aad ka tagtay kaad u tagtayna isku wada mid yihiin kulligood same problems ma ina haysta same struggles ba ina haysta dhibaatooyinkeena haysto dhan waa isku wada mid iskuulada baa dhibi naga haysta caruurti baa dadka challenge far badan ka haysta dhalinyaradii iyo waalidkii oo isfahmi la dhalinyarada one of the problems ay haysta wuxuu yahay wuxuu u baahan yahay dhalinyarada role models ama waxa aan dhaho real models role models waa dadka TV ku aragte ma taqaana in aadan aqoonin real models waa dad aad taqaana waa abti adeer aabe hooyo habaryar markii dhibaato kugu dhacdo taleefanka taa qaado wici kartid dhibba ay haysta hal leey caawiyo waxan baa ay haysta marka dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee ama istileysa ama mataqaana violence iyo dhibaato kaleeto ku jirta real models bay u baahan yihiin dad ay ku higtaan bay u baahan yihiin dad wanaagsan oo ay wadankan ay ku nool yihiin sida looga nool yahay waa ay inagu adoo muslim ah oo Soomaali ah oo madaw ah bad haddana waxaad ahaan kartaa Mareykan oo nolosha Mareykanka ay ku nool yihiin ku noolaan kartaa rabi kartaana rabitaanka ay dadka ay kula nool rabaan marka ilmaha in lagu qasbo ma aha Mareykan ma noqon kartid ilmuhu waa Mareykan horta Mareykan bay ku wada dhashay intooda badan maadaama ay Mareykan yihiin waa in aan xoojinaa identity-gooda ah war Soomaali ba tahay muslim ba tahay mareekan ba tahay madaw ba tahay intaaba weeyeen caruurteenu laakiin se iyada laftirkeedu confusion be kiri gareysa hadii ilmihi loo diido inay ay identity-goodi fully embrace kareeyaan aan aynan haysanin dad kale oo ay ku daydaan oo wanaagsan so the only other person ay ku dayan karaan is ninka corner ka taagan ee waxa xun sameynaya ilmihiina saaxiib la noqda ilmihiina ka warqaba ilmaha laga warqabo caruurta Soomaaliye way dayacantahay lagama warqabo waan anigu Columbus ma ogi laakiin waxaan ogahay Minnesota waxaan dareemayaa inay Soomaalidu isku meel isku dhib u wada haysto caruurta laga warqabo ilmaha markuu dhowr maalmood kugu arko iskuulkiisa adoo tagtagaya yaani isaga laftirkiisa alert buu noqonayaa wuxuu isleeyahay hadaad wax qasto hooyo ama aba meesha maraya waa lagu sheegiye istoosi ilmaha hadaa ogtay dadku uu la hangout gareeyo ama uu la joogo alert buu noqonayaa hadaa ogtahay ummada uu ku xiran yahay adiga laftirkaagu waxaad ogaanaysaa wax aadan markii hore ogeyn marka caruurta ay noo in dhibaato far badan ka jirto oo ciyaal istileeyo iyo ciyaal ma taqaana gangs noqdiga kuwa xabad watiyo caruurta iyaga faultigooda inta badan ma aha bay'ada ay joogaan weeyaan bay'ada ay joogaana dadaal far badan bay inooga baahan tahay caruur ariga subaxii soo lama raaci jir markii baadiyaha la joogo exactly waa sida caruurta maskaxdooda in busy laga dhigo la mashquuliyo sports kaliya in tutor geeya waxan geey maskaxdooda constantly in busy laga dhigo weeyaan ciyaal board ma noqon karaan board haday noqdaan wax kale ku mashquulayaan marka dibka ina wada haysta in general waa isku wada mid Minnesota-na dibka waa ka jira halkana waa ka jira waalidiintu wada dhiban yihiin oo aabayaasha wax yaraan ku shitay hooyooyinku dibka intooda badani ku dhaca marka aabayaashana that's why and real models ka and so qaadanay example wuxuu ahaa aabayaashan xogaa yara duraya balorteeda real models ina caruurta u noqotaan oo ku abtiga u tiin ka warqabtaan ku adeerka u tiin ka warqabtaan ku dariska ka warqabtaan oo ilmahan la toosiyo ilmuhu xilliga uu most vulnerable yahay waa 14 ilaa 24 25 markuu gaaro waxa kama qaban kartid ba wuxuu form gareeyay wixii uu noqon lahaa already wax laga qaban karo malaha so 14 ilaa 24 14 ilaa 24 ilmaha intay ku jiraan in la toosiyo waxay rabaan in ay identity-goodi form gareeyaan waxay rabaan in ay fahmaan xageeba adduunka huwa maay xageen adduunka anigu meesheen leeyahay kursiga inaan ku fariisto ay tahay so support fara badan bay u baahan yihiin emotionally and socially labadaba inaguna emotionally caruurta ma support kareyno hooyooyinkana hal mid baan ku canaanay caruurta cayda laga daayo cayda iyo canaanta wardo qonyo kan iyo caruurta cayda iyo canaanta laga daayo caasibay ku noqdaan hooyooyinkana arinta u badan ayno aabayaasha inta badan wax ma caayaan in aan u soo laabto waxyaalahan oo dhan waxaan uga hadlay waxay tahay dhinac walba oo nolosheena ku saabsan siyaasadii ayaa ay ku xiran tahay iskuulka siyaasadu ku xiran yahay
finance siyaasadii ku xiran yihiin immigration siyaasadii ku xiran yahay waxyaalahaas oo dhan daraadeed anigu hooyaan ahay wiilyar baan haystaa xanuunka hooyooyinka ay dareemayaan oo dhan baan dareemayaa hooyo soomaaliyeeda dhiban markaan arko waan damqanayaa marka waxaasoo idil isku soo keenkeen biyo meel godan bay isugu yimaadaane waan soo istaago waxaan eray bal waayahay taydii bal waxaan u malaynaa waan yara toosiye bal ummadda maxaan u qaban karaa maxaan ka toosin karaa ummadda ummadana waxa ugu badan ee loo qaban karo whether you guys know it or not waa in ummadda meesha go'aanka looga gaarayo miiska go'aanka lagu gaarayo dad inaad ku leedahay taasi waa lagama maarmaan waa lama huraan haddaad miiska dad ku lahayn then adiga adaa laga tashanaya if you are not sitting at the table you're on the menu that's what they say so I don't think in our brain I know many you know wax laga dalbanay we want in aan noqono dadkii in menu go create gareenay craft gareenay marka anigu waxaan hordaya in guriga wakiilada in our house of representatives la dhaho ee Minnesota 62A waxa weeyaan anaga district baan I think idinka baa inaatihiin 62A waa meeshii Soomaalidu ugu badan tahay marka laga reebo Cedar idinku Cedar dadku Cedar bay wada yaqaanaan inta badan en marka laga reebo Cedar meeshii Soomaalidu ugu badan tahay weeyaan 30% weeyaan population ka Soomaalida ee degan meeshaas labada mall baa ku yaala ilaa 12 masajid baa ku yaala dadkeenu meeshii ugu badan yihiin weeyaan kursigan 38 years hal shakhsi baa ku fadhiye maama cadaana 38 sano ku fadhiiday 38 sano kadib waxay tir waan retire gareynaya so waxyaalaha marka aniga igu dhariyay dhirigelinta waxay ka mid tahay kursigan ma 38 sano kalaan sugeyna bisa maanta ku dagaalamayna marka that's why marka ay isu soo taagay in aan dadkayga cod u noqdo yeah of course the had maqmaqleysan waxyaala far badan waxa la leeyahay Soomaali badan ba ordaysi kan horteeda dad badan inay ordaan waa wax wanaagsan taayeen waxba shaki idinka gelin inay dad badan ordaan wax wanaagsan weeyaan maxaa yeelay waxay ku tusaysaa inay community-geenu mature siyaasad u soo noqonayso inaan soo bislaaneyno aan siyaasadii fahmeyno en meeshan qofkii ku soo baxaba aduu qof Soomaali ku soo baxurtay anaga bandar baan jiifnaa reer Minnesota hadii laakiin waxaan darnaan doonta hadii anagu oo saddexo taageen hadana uu kursigaas inaga hoos baxo insha Allah inaga ma hoos bixi doona dadaal far badan baan dhinac walba ka gelinayna ina kursigan qof Soomaali uu ku soo baxo insha Allah idinkana waxaan idin kugu imid horta inaan bal information kana idin siiyo oo kursigan muxuu yahay maxaan hordaya iyo inaan idin weydiisto inaad taageertaan of course cod ima siin kartaan oo meeshii ma degani en laakiin se waxaad taageerad way far badan tahay en waxaan aaminsanahay kulligiin qofba Minnesota ka taqaanaan right soma everyone qofba Minnesota ka yaqaana dadka Minnesota ka taqaanaan wuxuu bal war 62 AM degan tahay gabadha la support gareeyo social media la wada leeyahay this days adduunku isku wada xiran yahay page kiga like gareeya share gareeya halayga warqabo wax yaani ereyga wanaagsani ereyga wanaagsan meel dheer buu gaaraa soo ina erey wanaagsan ma taqaana hadaad wax kale qofku u yiqaban waa inuu dhaw gabadhan waa gabar wanaagsan waa gabar Soomaaliyeed Soomaalinimadeey daneeyneysa dadka inay wax u qabtay rabtaa hala support gareeyo taa laftirkeedu wax dhan weeyaan marka wax kale adeydan aydan qabin karin qofkan wax kale qabin karin erey wanaagsan caawa marka gurigiinu ku noqotaan gabar qataran soo arkay uun dhaha aad baan idinku mahadcelinayaa inaad inta i dhageysanayseen haddana waxaan rabaa qoliyaha say wallahi inaan wax yar u highlight gareeyo all right you guys I love to pick on say wallahi I want to thank each and every one of you for being here tonight I also want to thank the organizers who put together this wonderful event I also want to thank the people that have been helping us out and hosting us and you know showing us the way my sister Fadhia that girl is amazing and all my other sisters and brothers and Adero and Habriero and Edo that have been welcoming me so I want to thank all of them I want to highlight Ismail's you know campaign that was a motivation he got very close to winning but guess what in our eyes he's a winner
He is a winner, and one of the things that is really inspiring about him is that so many young people are going to look up to him. So many young people are going to follow him. But I want to tell the young people in the room and people who are interested in politics, this shouldn't be a discouragement, this should be a motivator. This should encourage you that, hey, we have the numbers, we just need to organize ourselves better. That's all you need. You have the numbers, and Ismail proved that you do have the numbers. So just make sure that people continue organizing. And a unified voice is much stronger than divided voices, you guys. So we have to unify our Columbus votes so you could get the first Somali elected into an office. So one of the questions that always comes up is, why am I running? Why is this important to me? And as I highlighted in the Somali conversation, politics in this country is different from back home. So civic engagement is essential. It's vital for our existence. So politics touch on education, it touches on housing, it touches on immigration, it touches on police and safety, it touches on almost everything. We elect school boards, we elect city councils, we elect mayors, state representatives, senators, congressmen, all of these people that we're electing. This is, I don't know about Columbus, but this is what they used to do to us in Minneapolis. Somebody comes to the Somali community, they will just talk to one leader. As if we're all unified, like that we're uniform, all of us think alike, we have to vote alike. They will just talk to one person and say, okay, we want you to deliver the Somali vote. And that one person will just try to convince every single person, yes, this is a good person. If you seriously ask them what is good about this person, they have no idea. So we're past that age now. We're at an age where not only are we electing others, but we're electing our own. We're civically engaged enough that we decided not to be on the menu, but to be sitting at the table. And I want my young people in Columbus to think that way. Don't be on the menu. Start being sitting at the table and craft your own menu, whatever that looks like for you, whatever that looks like in your neighborhood. Yes, it's a challenge being involved and civically engaged. It's time away from your life, it's time away from your loved ones, it's time away from many things that are important to you. And nobody pays you to be civically engaged. But guess what, it pays off in the long run. Because if you're not civically engaged, then your voices won't be heard, your interests won't be carried. In the last couple of years, what happened? Islamophobia, rise to the top. I think that besides Semitism and the LGBTQ community, I think we're the most targeted community, Muslims. So why is that? Because we don't have enough voices speaking against Islamophobia. As much as, the mainstream, some of them are our allies, our voices, it's our narrative. We have to tell that narrative. We have to speak against Islamophobia. So many voices need to be heard. It doesn't, yes, my white ally can tell how hard it is, and how terrible it is, Islamophobia, but she doesn't understand what it feels like to be wearing a scarf and walking into mainstream streets and trying to shop at a malls or trying to attend a meeting. I remember attending a meeting not too long ago, and the person was like, oh, are you lost? I'm like, no, I am actually facilitating the meeting that you're going to, so I'm not lost. So it's no one else can tell your stories, you guys. We have to tell our own stories. And our own stories start with us stepping up to the table, with us wanting, hey, this is me. I am putting myself, it's a very vulnerable position to stand in front of people and say, hey, I'm running for an office. Or hey, I want, to run for school board. I want to run for whatever neighborhood. There are neighborhood commissions that you can run, but it's not an official elected, but the neighborhood elects you. And you get to make a decision about your neighborhood, where people can park. Who here lives in a neighborhood where they think that Somalis are not welcome?
all of them, right? Well, guess what? There's a neighborhood association in your neighborhood that you could go and voice your opinions. Those people are elected. The board is elected. So everything in this country is elected because that's how democracy works. But you're not benefiting a democracy if you're sitting at the sidelines and just watching. And you're like, okay, fine, whatever. I have no interest in running for an office. But you don't have to run for an office. You can still be civically engaged by challenging the people who are running. There's a guy, I think he's still in the race in Minnesota, who wanted to run for a governor. And guess what? He said, Muslims are not welcome in Minnesota. Well, I'm sorry, there's 200,000 Muslims in Minnesota. What are we going to do with them? If we're not engaged, that guy could get elected, and our lives would get really, really, you know, hectic and problematic. So if I'm leaving anything with you guys, I want to encourage each and every one of you guys to sacrifice your time to be civically engaged. Just be informed. Even if you don't want to be engaged, just be informed. Who's running? What platform are they running on? What are their policies? Maybe there's a policy that doesn't work for you. Maybe there's policy that's against your existence. So just be informed. If you don't want to be engaged, just be informed. And then I just want to echo on the Yang Muslim Somali identity. We're Muslims, yes. We're Somalis, yes. We're black people, yes. Some of us are immigrants. All of those identities come with privileges, but they come with complications as well. We have to learn how to embrace all these identities. I think, if I'm not mistaken, Somalis are the largest Muslims in Ohio, right? Columbus, okay. Who is the leader of the Ohio or Columbus Muslim Society? Is it Somali? Non-Somali, right? Okay, what does that tell you? That you guys are the largest Muslims, but then you're not represented, even within your own subdivision, because that is a subdivision. So you have to embrace being a Muslim and want to share that identity with others. We're Muslims, yes, but we're not second class citizens in our own religion. So demand that you're part of the Muslim community and its circles and its leadership. You don't want to be just a consumer. You want to also be part of the leadership. What about the African, Pan-African? Is there a Pan-African? Yes? Or is there any Somalis in there? Or? So all of this, why am I telling you all of this? Because those identities are important. We can't stand alone and say, we are Somalis, we're our own identity, we don't need anybody else. That doesn't work. So all of these identities, the more we embrace it, the more we can use them as allies. It benefits us at the end. So you have to, the young people, I'm talking to the young people in the room, embrace your identity of being Muslim, being black, being, American, all of those identities, and fight for what is yours, your votes and your representation. Representation matters. Numbers matter. Everything that you do, numbers matter. If I could go to your mayor today and tell them that, hey, I have 300 people that support me. 300 people, that's not a lot of people, right? If I talk to your mayor and say, I have 300 people that support me, that I can guarantee you next time you run, those 300 votes are yours, he's gonna listen to me. Not only that, he would want to work with me. So the issue about youth violence, and I don't know what you guys have done in the past, but in Minnesota, we had issues with youth violence to a point where there was a kid being killed every weekend. One of the things that we have done was holding the people that represent us accountable. The mayor appoints the police chief, right? You bring the mayor and the police chief to the table and you ask them, why aren't all of these murders being resolved? Why are they still pending? What is going on? And then the other thing, ilaha laga absado, when someone you know kills somebody, please don't hide them. Don't. If a kid you know kills another one, please don't hide them. And
and definitely don't send them to Somalia. Somalia has its own problems. They have 99 problems, and it's, you know, having a kid shipped off to them is not one of them. So one of the things that we have done that produced some success was holding people accountable. The mayor and the chief of police, and holding the people that are working on these cases accountable and saying that our children deserve justice. And if my child is killed, God forbid, and the killer is not caught, that's not justice. So you have to demand that. And I said, I don't know what you guys have done, but I just figured that I should mention that. If you guys have done that, I apologize for even mentioning it. But it helped us move from 100 unsolved murders to fewer than 20 unsolved cases. So that could be helpful. Another thing that I want to tell the youth is that if you don't have real models in your life, not role models, the people on TV, no, real models, a person that you can call when there's a problem, a person that you know that will be there, pick up the phone and help you out, then you have a problem. You have to find an adult that you trust, that cares about you, loves you, that will be there when things go south. And you're a young person, you know, it's gonna happen. Stuff's gonna happen, right? It happens. But when things go wrong, you have to have that one person that you can call. If it's more than one person, it's fantastic, but you have to have that one person that you're gonna call and say, hey, I'm in trouble, I need your help, can you bail me out? And also, I want to encourage the youth to be more active. In Minnesota, I think the elders are more active than the youth. The elders are more willing to come to an event than the youth. I could get 100 elders into a room, but I can't get 20 youth in the room. They have something happening every time. But if you're not coming to events, if you're not engaging yourself, if you're not, you know, part of the conversation, knowing what's going on, then you can't blame anybody. You can't say the elders are taking over the people. These people don't want to give us the spot on leadership. Leadership is not given. Leadership is earned. You have to earn the right to lead. I just want to echo on the unified voices. Columbus, Somalis in Columbus need a unified voice. You need a unified voice to advance your community issues, to advance your community agenda. If there is no unified voice, if there's no Somali Nemo amongst you guys, then you're just divisions of people. That's it. Divisions of groups that don't amount up to anything. You have to work towards unifying your own voices. Then you can carry your community's agenda, community's interest, and hopefully elect the next state rep, elect the next city council, the next school board, right? You guys do want to elect somebody, right? That's Somali. And I prefer a woman, but you can elect a guy too. Ways you can help my campaign. So I think each and every one of you guys know someone in Minnesota, right? So when you leave here tonight, just call them and say, hey, where do you live? Do you live anywhere near Carmel Mall or 24 Mall? Because both of those malls are in my district, and that's where Somalis live. Please like and share my Facebook. Everybody has a Facebook, right? Yeah. Please like and share my Facebook. Donate if you can. And most of all, just tell everybody how wonderful Hodan is. Thank you.